السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر لغة برنامج جار RTN ليلة تيب وبنا تورها كونتي جارسا مدن علي بنو قراني أن مدن علي هرتا مركز كسر هو RTN طبعا محمد لنا هو مركز سد حدا مع أفراد RTN كو رئيسة تو سد حجر جارسا حتى أنا مجال هذا نيروبي مركز هرتا وهرينتي وحد مدة إن dowladda dhexe ay soo sii daysay lacagihii cabaar idin ka maqnaa county governmentyaasha markii la fiiriyo dhibaatooyin badan ayaa wajahayseen oo markii loo fiiriyo xagga yani dhaqaalaha county governmentka maanta dareenkaaga muxuu yahay saad ogtahay afartii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu jiray dood aad u dabadheer oo lagaga hadlayay dhaqaalaha dowladda dhexe ka imaada sida loo qaybsanay tiina hadda waqti bil laga joogo go-aanba laga gaaray inay xajista lagu heshiiyey si wax loo qaybi lahay marka hadda toddobaadkan waxaa la filanaya lacagihii la sugayay inay soo baxaan waa lacag aad ugu baahnaa oo hadda shaqaalihii lacagtoodii bishii lama siinin mushaarkii wixii kale oo shaqo dowlad oo bulshada dhexdeeda wax socda ma lahayn marka aad baan ugu faraxsannahay horto sidii doodi lagu dhameeyey oo anaga dhaqaaliyan badna ay naga dhumeeyey nagama dhumin oo wali waxaa noogu qoraysan rtimo waxaa noogu qorin doonaa marka aad baan u faraxsanay in go-aanka la gaaray in dhaqaali hadda uu soo socdo waana isticmaalaya tilmeena saba u qoran lahay marka madmalihi ma isdhihi kartaa dhibaatadaas ismariwaagaas oo maaragtay salka ku haya aqalka senatka in maaragtay habkii xoolaha loo kala qaybsan lahaa ma isdhihi kartaa in waxyeel ama inuu minjaxaabiyey dadaalka u haysa Garissa walaa waxaan doodu bayska ayo hadda wax hallaabayna ma jirto wuxuu minjaxaabiyeyna male laakiin khowf weyn bay keentay markii uu jiray ilaa wixii o dhan waxay ku fiican tahata sida aan rabnay ku dhamaatay si fiican bay ku dhamaatay dhaqaalana noo dhamin waxaa noo soo kordhay aad baan u faraxsan mudane cali bunow waxaad moodaa maaragtay in dadka qaar ka mid ah oo ka falanqeeya siyaasadda dalkani ayaa waxay muujiyeen dareemo ku aadan in dagaal lagu hayo devolutionka ama maaragtay habkan hanaanka cusub oo waddanka ka jiro oo county governmentyaasha haddii tusaale ahaan usoo qaato garyaqaan sare axmed naasir cabdilaahi oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda dalkani ayaa wuxuu yidhi wuxuu saadaalinayaa in boqolkiiba konton county governorsyaasha in maxkamada la soo horjoojin doono ka hor sanada 2022-ka dareenkaaga muxuu yahay markii hadallada noocaas la soo qaado horta tontan weyn arrimaha devolutionka wax hadda bilowday maaha markii xornimada kenya sigsadeeyey ee sheekh maxamed jimbo lahaa jiray hala wareega saddex sano keliya ay noolayn 1966 way dhimatay wixii ka dambeeyey dood baa jirtay rural development fund baa jirtay waxaa jirtay DDC waxaa jirtay local authority transfer fund waxaa imaatay constituency development fund hadda devolution waa imaatay totaal way inuu iska sii jiri laakiin hadda weli ma hubsanin gabanayaasha badan ee la dacweeyey iyo hawlaha lagu hayo iyo dagaalka lagu hayo devolutionka inay wax mas-uulig leeyihiin laakiin dagaalka ka jiro dhaqaalaha la qaybsanaya kenya waa mid daba dheer haddana dowlad awooddeeda inay wax iska bixiso oo dadka leh ku wareejiso wax aad u dhib badan marka devolution toban sano jiraa wax lagu farxo waxaan u malayn inuu sii jiri doono hadda sanadii aan na soo hayaan marka way jirtaa inaan aad ugu faraxsanayn way jirtaa dad ka soo horjeeda inay jiraan laakiin maadaama arrinta constitutionka ay ku jirto dowladda ay dhisan yihiin wixii dhibo la maro waxaan umalay way mari mari doontaa dadkeena faa'iido badan bay devolution u keentay aad baan ugu faraxsanay mudane haddii aan usoo laabano arrinta maaragtay kiiska maxkamadda hortiisa yaalo anagu maaragtay iska ilaalin oonay saxaafad ahaan waxaa la yidhaahdo subjudice mise inaan ka hadalno maaragtay kiiskan xurkiisa siduu yahay laakiin adigu shaqsi ahaan mise markii aad isla kaashatay garyaqaanka adiga ku mitelo sidee u turjumaysaa ama sidee u fahansan tahay inaadna xafiiskaaga aadna fooda saari karin horta waxaan aaminsanaha waddanka waa waddan sharci ku dhisan dadkii sharciga meelmarintii shaqada ku hayeena waxay garteen anig la dacweeyo anigana dad uun iyo toodaan yaan u kishay
waxay ka soo baxaan arki doonaa waa hadda waxaan isku tilmaamay dembiil inaan lahayn ayagana waxay uun isku dayi doonaan inay tusaan dembi inaan leeyahay markaa too taas waxaan u malaynayay xaggana ay waxay u badantay inaanan dembi aan qabin waa ka masuuliyna midan xafiiska waa mid uun dowladda iyo dadkaas wax dacweyne ay codsadeen inay xafiisyaha gabanayaasha aan loo ogolaanin sifay ku faragelinin wixii baaritaan u jiro anaa dacwadii haysato mid baaritaan u baahan ma aha oo mid waxa weeye hoggaankii baan kasoo bixi waayay taasna haddii mid ruux kale la weydiin kara maa anin baa la weydiinin sidee lagu tijaabin inay aan kasoo bixi kalena ayagu ma un amaay meesha korka ka sheegi doonaan marka xafiiskan hata haddii aan tegaynin wax u weyn oo igaga sahlan maale meel walboon joogo halkan gaarib aan joogo haddii ingiriiska aan jiro haddii gaas aan jiro dowladdayda maamulkeeda waa kasoo bixi karaa marka wax dhiba jira maleh waa dowladda sida horba u socona shaqada waan wadayna dadweynaha sii duwaan shaqadoodan qabanayna marka wax dhibaatoo jirta maleh mudane cali buna waxaa weyaan sidee maxaad ku tilmaami kartaa xiriirka idin dhexeeyo adiga iyo ku-xigeenkaaga kadib markii kiiskan maaragtay lagu furay inay ku-xigeenkay wax noo dhacay kara ma jirto markiina la dhaariyay 2017 ani waxaa lii dhaariyay gabana inaan ahay asagana waxaa loo dhaariyay inuu yahay deputy gabana shaqadiisa aan lama haystay ilaa sida xoogaha waxay u yareegtaa inuu hunguri yala galay oo bini-aadmigu waad ogtahay hadii kuma heshiinayo un maamul iyo daraji iyo marka xoogaha dad baa been u sheegay inuu aniga xabiiskayga aan joogin meesha uu nafiis uu kaleeyahay gabana uu noqon karo waxaan wax ka jira male an xafiiskii waan haystaa kiisana lama haystay wax dhibu jira male waxaan filanahay inuu kiis uu kusoo noqon doono anina waxba aan ka qabin aan shaqadii amaan doono midtan kale dadku u sheegayaan inay meel faas soo baxay oo gabana noqon karo sida lagu noqdo gabana si dhib yar maaha adiga waad ogta waxay loo maro ninkii doonaan haddii doorashadii kalaaba soo dhow marka umbisa soo sharxay lakiin hadda dhibo jira male marka mudane cali bunu ma waxaad dareensan tahay in dad ay kugu hayaan dagaal siyaasadeed maygi hadii dagaal siyaasadeed mar walba aan lagu hayni oo mid aada ogtahay iyo mid aada ogeynbu dagaal siyaasadeed waa un marka ayada wixii uu yahay baun wixii shalay buu ahaa unu ka duwnaada laga yaaba laakiin hadde waa jiraan oo taas shaki maleh inay jiraan dad un mar walba un loo wadaan oo dagaal siyaasadeed waayaan una jiri doonaan hadii aan haddii aan waayo maalinta la waayana baaban dareemi maxaa ku wada dhacay maanta ma wada xanuunsadeen ma wada dhinteen laakiin maalin la weynaa ma jirto waa un jiri anakana waan iska celinayna iska reebeyna wa jiranmamarka haddarteen kiiskan maaragtay ma is dhihi kartaa inba haba yaraatee ama miyaad noo sharixi kartaa wax culays uu kugu hayo markii loo fiiriyo fulinta hawshaada ay reer gaarisa ku weygmadeen dacwo waa iska dacwo oo haddii muuqda waxaa jirta dad aada u badan oo aad mar o nin waaku waxi jira aad u sheegi karin hadday maqlaan waa lagu dacweyna waa khoof iska geli oo iska walbaari oo garab ku garbaa iskaga farxi marbaa beenka sii sheegi soo intuu jiro horta waaun dareen iska jira un waa dareen ma jira ma dhihi karno ilaa hadda waxaa lagu weyn ugu hay maal xagga shaqa shaqadaydana wax u dhimi ma jirto sida hore maan u shaqaynaynaa kiiskan hadda aan leenosan ahanteeda mid walbahar weyn uu saxay maaha waxaan ogay foundationkiisii wuxuu ku dhisan yahay inuu anaa dambila aan ahayn laakiin dacwo dhan baa iska khoof leh waa un ruux ku haysto ugu sheegayo wuxuu isaga maagan yahay iyo wixi markaa uu tirsanaya in go-aan ku gaaray inuu ku una dacwa lagu furo uu iska jirtaa laakiin shaqadeeda wax dhib oy u keeni ma jirto mudane cali buno madaxa maaragtay mucaaradka dalkani Raila Odinga oo islamarkaasna ah saaxiibka ugu weyn siyaasadeed ee madaxweynaha dalkani ayaa dhowaanahanba wuxuu lahaa waxaa la rajaynayaa goor dhow warbixintii ugu dambeysa ee geedisocodka b b i-da in la soo saaro adiguna waxaad tahay madaxa maaragta ama isku duwaha ololaha b b i-da gobolka soomaaliyeed ee waqooyi bari kenya
regaarisa rewajeer iyo remandera maxay filan karaan warbixinta markii ay soo baxdo? Horta BBI wuxuu ku jiro weli banaanka looma soo saarin ama ogin. Aniga ana waxaan ka tirsanahay xisbiga ama isbahaysigaas uu Raila iyo madaxweyne Uhuru ay ku jiraan mana aaminsani wax dadkeenna un dib u keenaya amasana un khalad ku ah amasana maishadooda iyo siyaasigooda iyo dhaqankooda iyo diintooda wax u dhiman inay la keeni uma malaynahay. Sida aad sheegtayna aniga waxaan ahay coordinator NFT oo ololaha BBI rabasmeyna diyaar baan u nahay inaan meel marina rabnaa. Haddii aad ka soo qaado BBI-da waxaa markii noogu dambeysay ku jirtay in dhaqaalahan countieska qaybta ay ka helaan xaq sharciyan laga kordhin doono 50% 35% ay gaarsiin doono. Tan haddii dhacdana faa'iido weyn oo soo kordhay ayay noqon doontaa. Marka BBI mas-uuliyiina wax weyn baan ka filanayna inaga garab baan u nahay. Markii uun labadan nin madaxa ay uun dadweynaha usoo bandhigaan wixii uun BBI iyo wixii ku jiro annakana doodda ku xigi doonto umaan uun ka qayb qaadan doona. Lakiin annaka guud ahaan BBI garab baan u nahay sidaad ogtahayna odayga annaka senataga annaga Maxamed Yuusuf Xaaji oo nin siyaasi muddo dheer kusoo jiray annakana taan aaminsanahay baa madax ka ahaa. Marka inta kaliya baa annaka nagu filan inaan garab u noqono hadda annaga uun dib nagu ay ama diintanada ama dadkanaga ama dunyadanadana ama dhulkanaga ama aaminayna inuu asaga u keeni doono. Marka BBI garab u nahay waa la sugayna haddii la helo. Ugu dambeyntii mashiimiga kolay waqtiga ayaa kugu yar, maxaad u soo jeedin lahayd oo maaragtay fariin ah dadka dagaalka siyaasadeed kugu wado iyo qof hadduu isdhaho ninkan iyo ku-xigeenkiisa wuu maarayn karaa ku-xigeenkiisa, yacni calaaqaadka guud maxaad fariin u diraysaa ku-xigeenkaaga iyo sidoo kale dadka dagaalka siyaasadeed kugu hayo? Dadka siyaasiga anigu hayo anigoo ma taliyay lamana taliyay ayay ka tashadaan shaqadooda iska wataan. Maanta dee nin intaan la taliyo iga dhegeysanaya warnimihii horaalay hada waxay idaaya barnaankaga maraa shaqada hawataan macaalada ay unoqdaan ay kaga taala ku-xigeenkeygana haddii saxaafad kale mahdahay waxaan u malaynaya haddii labadan beri maarkin ilaa hadaan u baahdo sida ku-xigeenkeyga u yeeday si hoosaan waxa u sheegay ka wax naga maarmi jirto. Alxamdulillah waa fiican.